wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq qutubo ah ku wareejisay wasaaradda diinta iyo waqafta maamulka Hirshabeelle madasha lagu wareejinayo kutubta ayaa waxa ka hadlay isla markaana goobjoog ka ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Ismaan Aadan Dhuugo isagoona sheegay in ay tahay wax aad u wanaagsan in ay kutubtan ku wareejiyaan wasaaradda diinta iyo waqafta maamulka Hirshabeelle marraad waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa martida Bariyaan nala joogtay sida gaarka ah maanta xushmada mudan aan doonayna inaan ugu wareejino kutubtaada arkaysaan runtii aad iyo aad waxaan aad ku leeyahay dadaal badan muddo gaaban aan joognay nagu wadnay in meel kasta ama gobol kasta ama maamul kasta wax laala wixii wasaaradda dhinac ka soo gaara in ay qayb ahaantooda isla markaasba jawaabteeda la bixiyo si waafi ah iyadoo aan ognahay baahida guud ee loo qabo kutubta. Dhanka kale waxaa isna halkaasi khudbad ka jeediyay wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo waqafta maamulka Hirshabeelle Cumar Xuseen Cabdi isagoona aad ugu mahadceliyay wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kutubtaani ay ku wareejisay. Waxaa in loo mahadceliyo mudan wasaaradda waqafta arrimaha diinta dawladda dhexe oo isku taxloojisay isku dhibir jibisay in ummadeeda ay ka turjunto baahiyada ugu dambeyn ayaa halka waxa kalmado ka jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madashaane deeqda kutubta ah lagu wareejinayay maamulka Hirshabeelle si khair badan oo wanaag badan oo xil gudasho badan leh noogu wareejisay kutubadaas quraanka kariinka ah ee gaaray 3000 oo kutub oo 3000 nooc ah saakay iyo waqtigan la jooga waa waqti barakeysan saacada mubaarakada oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay masaxif ama kutub quraana maxamed mahad maxamed yare star tv muqdisho